إن كبدر شنبقلو عسكريها أي أسير رسمي أوغو بيري عيدا مدى غلب كسيدة جمهورية دا سومالي لان وحنا أي قيب كان نقون دونان سو أفجارتان كهو انتا مقالة الله سعانو وض إيا دفاع سوهدي مها أي سومالي لان لليه دهي ودن كسومالي عيدا مدى تن أي تبابرهان يتايا أهان باود السن إياغ أوكو قلبايسان ساند عصريا وحنا لغوريتي سراكيل سرسري أو كتر سن ملتيريغا سومالي لان dhinaca kalena ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan madaniga SSB ayaa gaaray jiida buqdharkayn oo dhawaan ay diriri ku dhaxmartay huwanta magaalada Laascaan oo iyo dadka deegaanka warbixintan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay nabad isaad iyo sanad military ku urursanayaan iyagoo ku baaqayay maalmihii ugu dambeeyay huwanta magaalada Laascaan ayaa dhinaca kale waxa socda diyaar garow aad u xoogan iyagoo aan dhig jalaq loo siin xeeladooda siyaasadeed ee ay ku doonayaan inay ku baajiyaan gulufka ku wajahanayaana iska caabin karayn. Beelaha Axmed Faarax Biciide ayaa ku wareejiyay 500 oo askari in ka badan ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, kuwan oo qayb ka ah gulufka garoowe iyo diyaar garowga ay Soomaaliland ugu jirto inay soo ceshato suuhdimihii ay lumisay. Deegaankan oo ka mid ah deegaamada galbeedka gobolka Sanaag ayaa si gaar ah xil isaga saaray difaaca qaranimada iyo calanka tawxiidka leh ee Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo ciidamada tan si rasmi ah ugu wareejiyay militariga Soomaaliland saraakiil ka socota. Ciidamada tan ayaa tay ahaan iyo tababar ahaanba loo qalabaynayaa waxana ay qayb ka noqon doonaan gulufka garoowe iyo difaaca calanka tawxiidka leh ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyay gobollada bariga ee Soomaaliland ayaa waxa ay ku jireen xaalad colaadeed. Ficiladka kaliya ee dhex socda ayaa ah gobollada bariga Soomaaliland ciidamo la abaabulayo iyo sanad military oo ay isku qalabaynayaan deegaamadu. Dowladda oo sidoo kale iyaguna diyaar garow xoogan sameynaysa ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku sii qulqulaya jiidaha galbeedka gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyo colaadeed oo ka aloosan halkaasi. Huwanta magaalada Laascaan ayaa iyaguna siyaasadoodii wax weyn ka bedelay maadaama oo ay si cad u ogyihiin inaanay iska caabin karayn shacabka iyo dowladda oo wada socda waqtigii horena taasi aanay dhicin. Waxana ay baaqyo nabadood oo isdaba jooga ka soo dirayaan degmooyinka Laascaan iyo Taleex. Dhawaaqyadan iska soo daba dhacaya ee dhinaca xulufada bariga Soolka imanaya ayaa ah kuwo ay ugu diyaar garoobayaan colaadda, hase yeeshee aan ka ahayn inay nabadgelyo qaateen iyo inay ka tanaasuleen mowqifkoodii qallafsanaa ee ay deegaamada bariga Soomaaliland kaga doonayeen laba gobol oo ay kula biiraan waddanka Soomaaliya. Hase yeeshee deegaamadan ayay ku wada dhaqan yihiin dad isfahansan oo wadaaga, kuwaasi oo aan iskhiyaamayn karin. qorshaha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iyaduna ah saacado yar gudaheed inay ku soo afjarto huwanta magaalada Laascaan, maadaama oo saddexdii bilood ee ugu dambeysay ay diyaar garow xoogan ku jirtay iyo qalabayn ciidankeeda ah. waqtigan xaadirka ana waxa jiidaha hore ku sugan ciidamadii ugu badnaa iyada oo ay ku sii durdurayaan ciidamo kale oo tiro badan. dad badan ayaa u ololeynaya nabadda iyo sida oo kale in wadahadal xaaladda tan lagu soo gebagabeeyo dhinaca Soomaaliland. hase yeeshee dhaga jalaqsan laguma maqlin maadaama oo shacabka iyo dowladdu ay isku jaan yihiin waqtigan xaadirka ana loo jahaystay difaaca qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo soo celinta suuhdimihii ciidanka qalabka sidaa uu soo lumiyey. ciidamada madaniga ah ee SSB ayaa waxa ay iyaguna sameynayaan koboc iyo isballaarin, kaasi oo ay gaareen ciidamo tiro badani jiida buqdharkayn oo ay dhowaan ku dirireen huwanta magaalada Laascaan oo halkaasi duulaan qaawan ku soo qaaday iyo dadka deegaanka. waxaana gaadhaya reesimo ama raabayaal ka tirsan ciidamada SSB, kuwaasi oo ka kala imanaya deegaamada bariga Burco iyo sida oo kale beelaha Soomaaliland, waana ciidanka waqtigan xaadirka ah kaabaya. ciidanka militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland daboolayana baahiyaha aasaasiga ah ee waqtigaasi loo baahan yahay. iyadoo sidaa tahay diyaar garow xoogan ayaa socda oo maalinimo maalinta ay ka dambeyso ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sameynaya horumar dhinaca qorshaha ah iyo sida oo kale mid siyaasadeed, kaasi oo galbeedka gobolka Sool ay ku leeyihiin fariisimadii ugu ballaadhnaa. waxaana si weyn loo dhowrayaa gelista gulufka garoowe oo ay shacab iyo dowladiba u mideysan yihiin iyo soo celinta suuhdimihii ay Soomaaliland lumisay.